ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا اللهم فعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال سورة اللباد وسورة البقرة مدنية وقرآن كي مدينة كسوة دقي سورة البهر عليه الصلاة والسلام ama tilmaamood quraanka laakiin soo degay hijradii nabiga ka hor 13 sano waxa la yiraahdaa makkah quraanka soo degay intuu nabigu ka qaxay oo ka hijrooday makkah ee madiina tagayna madani baa la yiraahdaa haddii doona makkah ku soo degay waa tafsiirka aad moodeen ugu dhadhaw iyo weel hadaan saa la oran de quraanku labada meel aan ahayn baa in badan oo kamidi ay ku soo degtay nabiga oo socdaala ama gobolo kale maraya daabiciisa iyo muuqaalka uu leeyahay ayaa kala duwan labada qaybood quraanka kamidi midiba sibuu u hadlaa mid fasaaxada ayaa maratay aad u cuslaya iyo aayaadka koob koobana ka waramaya icjaaska xagga luqada midna dhinaca axkaamta iyo shuruucda ayuu aad uga waramaa waayo suuratul baqara oo suuraddii labaada sida aad arkayso waxa weeye suuradda ugu dheer qur-aanka kariimka waxyaaba khusuusiyaad ay leedahay suuradda u gaara waa suuradda u dheer marka la eego qur-aanka kariimka ah 114-kiisa suuradood waa suuradda ugu axkaam badan axkaamta ay xambaarsantahay aad bay u badantay suurad lamidii ma jirto fustaadul qur-aan baa la yidhaah taambuugga qur-aanku isugu soo hoos galaya wey suuratu lbaqara qofka barta iyada iyo axkaamta ay ka waramaysay iyo tafsiirkeeda ee aada u dhugta ee sharaxeeda akhriya wax badan baa cilmiga fiqiga u dhaadhacaya waayo baab walba asal bay ku leedahay saynu tilmaami doono aayadda u fadli badan baa ku jirta qur-aanka waa aayadde aayatul kursiy aayadda u dheer baa ku jirta oo ah aayatu dayn sidaynu xagga dambe ku arki doono suuraddu waxyaabaha miisaadkaas ayay leedahay xagga fadligeeda axaadiis dhowra baa ku soo arooray oo saxiixa waxaa ka mid a xadiidka saxiixa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam yu'taa bilqur'aani wa ahli aladiina kaanuu yacmaluuna bihi taqtumuhu suuratu lbaqarati waaalu cimraan tuxaajaani can saaxibihimaa yowma alqiyaama aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam qur-aankii kariimka ahaa ayaa imanaya maalinta qiyaamaha ilaahay uu keenaya iyo ehelkiisii ku camal fali jiray axaadiiska kuu dhaadhaco ama haynoo dhaadhaco qur-aankii iyo ehelkiisii ku camal fali jiray wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi kuwii baranayay iyo kuwii akhriyayay iyo intoo dhamme way soo hoosgal laakiin arinka lafdhabarta uu ka dhigay nabi waa kuwii ku camal fali jiray sidaa daraaddeed baa qur-aanku ay tahay inaynu hadafkeennu ahaado intaynu rumayno inaynu baranno lafdigiisa iyo macnihiisaba ku cibaadaysanno
isku dawayno xafidna intaynu kari karno kuna camal fallo. Camalfalkaasaa qur-aanka ehelkiisa lagu noqdaa, saa xadiidku sheegaya. Ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatu, siduu ehel ku noqonaya qofku waxa weeye inuu dee ku camal falayo oo qur-aanku dhaqan u yahay. Bulshadeenna waa inuu dhaqan u yahay, madaxdeenna waa inuu dhaqan u yahay, wadaadadeenna waa inuu dhaqan u yahay, qofka akhristanaya daalibka ah. Sidaasaana aynu barakadiisa ku helaynaa qur-aanka, sidaasaynu ku fahmaynaa aayadda suuraddan aakhirkeeda. Akhri wattaqu llaah wayucallimukum llaah, ilaahay ka cabsada qur-aanka ku camal fala si aa cilmigiisa u heshaan. Marka haddaad doonaysa in dawada xifdiga iyo casharka, dadku waxay idhahdaan cashar hala ii tufo, in lowgaygiibaa batay iyo xifdi xumadaydii casharka loo tufaa waa cabsidaa leh. Waxaa hogaaminaysa qur-aanka labada suuradood ee la yidhaah suuratul baqara iyo aal cumraan. Waxay u doodayaan qofkii qur-aanka ehelka u ahaa ee ku camal fali jiray ayaa ay u doodayaan labadaas suuradood. Ilaahay kalaamkiisu ciddu u doodana waxaa la rajaynayaa in la furdaamiyo lana sii daayo xal iyo maaro loo helo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi, oo isaguna saxiixo Muslim warinayo, laa tajcaluu buyuutakum maqaabir ina ashaytaana yanfiru min albayti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Maar guriyin xabaalaa ka dhigina, ilaan xabaal lagumana cibaadaysto, camalna kama socdo, qur-aanna laguma akhriyo, salaadna laguma tukado qof dhintay oo muslima lagu asturay. Wax laga sugaana ma jiro oo dee isagii baaba waxba hayninba, camalkiisii xaashidiisiiba la laaban. Marka xabaal oo kale gurigiinnu yuu noqonin, xabaal baan waxba lagu wadine. Qur-aanka ku akhriya weeye, shaydaanku wuu ka cararaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guriga lagu akhriyo suuratulbaqara. Haddii suuratulbaqara iyo aayatulkursi baa ku jirto xadiidkaar iyadana kusoo aroreen, guriga lagu akhriyo wuu ka baxsadaa shaydaanku ee uu ka cararaa. Markaa guriga hadduu bilaa yahay qur-aan, waa qubuur aan ku kala duwayno, kanna rinji baa marsan oo si unbuu u yaro dhaldhalaalaya, laambadaa ka baxaya, kanina oo dhagaxaan unbaa saaran. Marka intaasu may ku yar kala duwan yihiin, laakiin xagga macnawiyaadka laba xabaalood baa sawirkoodii u yeeshay. Sidaasa xadiidkaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa halka ay had iyo jeer haddii aad maqasho arooska marka uu reerku dego oo kale ayaad ka maqlaysaa culimmadu markay waliimatal curs iyo ka hadlayaan xafladda arooska iyo markay ka hadlayaanba waxay idhahdaan ha lagu akhriyo suuratulbaqara. Halka ay ka keeneen waa halkan gurigan cusub ee maaragtay degay in shaydaanka laga naaro suuraddan xadiidka saxiixa ay ku soo aroray. Imika si caama dee qofku inuu ku akhriyo, caruurtiisu ku akhrido, reerkiisu ku akhriyo shaydaanka. Ilaa shaydaanki haddaad iska didin weydo, adiga iyo islaantiibu madaxa isugu kiin dhufan doonaada wada fadhii maysa iyo ehelkii. Xaafadaha qaar waa adiga arkado qayla uun ay ka baxayso oo la kala labqabaynaya uun baqaraana haysanin oo wax ku akhriya ayaana haysan. Markaa intuu dhex fadhiistay buu dhimbiila ku sii daynaya, waaye arrimaha xaafadda lagu bustaynaya khayr kale ayay ka mid tahay shaydaanka laga naarayo. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi, iqra'uu suurata albaqara faina akhdaha baraka watarkaha xasra walaa yastatiicuha albatala. War suuraddaa suuratulbaqara la ydhaa akhriya, qaadashadeedu waa barako, barako weeye adduuniya aakhiraba. Macnaha akhrisashadeedii iyo xifdinteedii iyo ku dadaalkeeda, ka tegideeduna waa qoomamo iyo muruga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku iska daayo uu danayn waayo suuraddaa iyo dee suuradaha kaleba qur-aanka, murugay ku noqonaysa. Sixirlayaashuna ma karaan suuraddaa, buruudkeedaa ka weyn sixirlaha oo dee sixirlihii asalkiisaba waa shaydaan hagoogan, shayaatiinulinsiga unbuu ka mid yahay. Sixirluhu asalkeedaba falka uu fulinayo wuxuu fuliyaa markuu shaydaanka soo maray iskaashi sameeyaan. Shaydaanka waxyaabuu u laqimaa kufriyaad iyo shirkiyaad iyo khuraafaad. Markuu casharkaa qaatee uu dabiqo qofkan sixirlahay, ayuu waxyaaba la tiiriyaa shaydaanku oo waxyaaba la qabtaa. Marka labadoodaa iskaashanayo, dee suuraddu kol hadday shaydaankii weynaaba ilaahay uu ku buufiyo, sixirlihii ay isku ladhnaayeen ee ku lifaaqnaana isaguna uu raacaya. Marka suuraddu
de axaadiid badan baa ku saaroo qaarkoodna saxiix yihiin qaarkoodna daciif yihiin. Waxaa ka mid a xadiidkii kale isaguna tilmaamaya qur-aankiiba imanaya, iyadoo labada suuradood ay hogaaminayaano ay u eg yihiin laba daruurood oo waaweyn oo heegooyin ahoo kale. Suuratu lbaqara waxaa loogu magacaabay magacan qisada ka waramaysa saca iyo dhacdada reer banu israa'iil ka dhex dhacday oo aan halkeeda ugu tegi doono insha allahu ayaa lagu dhex sheegay. marka asuura alatii yudkar fiiha albaqara waa suuradda lagu sheegay saca, qisada saca oo tilmaamaysa awoodaha ilaahay iyo siduu wax u soo nooleeyo iyo cidda markaa mujrimka ah siduu u fashiliyo iyo waxyaabaha ay qisadaas tusinaysa halkeeda aynu ku arki doonaa. hadiyo jeerna suuradaha meelo ku sugan oo dhexdeeda ku jira baa loogu magacdaa inta badan. waaya sida aynu horeba u soo sheegnay suuraddu iyadoo dheer ee suuradihii makiga madaniga ahaana ka mid a oo xataa waxyaabaha mumayasaadka ama gaarka u ah aynu hore u soo sheegnay waxaa ka mid ahaabaynu aayadda u dheer iyo aayadda u fadli badan iyo aayaddii u dambeysay qur-aanka wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah, aayaddaasoo xagga dambe ku jirtay inay 211 ahayd baan filaya ayaa iyaduna ku jirta oo markii ay soo degtay nebigu 9 habeen uu sii noola calayhi salaatu wasalaam. axkaamta suuraddani ay koobsanaysaa waa nidaamka samaawiga ilaahay dadkan u dhigayo, sida caqiidada, cibaadaadka, nidaamka dhaqaalaha, akhlaaqda, arrimaha guurka iyo furriinka iyo dalaaqa, waxaan leeyahay ciddada. waxay suuradda marka u horeeyaba ilaahay uu ku bilaabay dadku noocyada ay yihiin inuu inoo tasniifiyo, inoo tilmaamo dadku sida ay u kala duwan yihiin iyo adduunkan marka ay joogaan inaanay wadamo iyo xuduud iyo jinsiyado iyo qabaa'il iyo waxa ahayne laakiin mu'min iyo gaalo ay yihiin ayaa marka u horeeyaba ilaahay uu ku bilaabaya. dadka muslimiintiina tilmaanta ilaahay inay qaataan iyo tasniifta ayaa uu barayaa rabbi. suuraddu marka intaa laga gudbo waxa ay soo horeysiinaysaa bani aadamkan asalkiisii halkuu ku lug lahaa iyo basharkan, basharka halkuu ilaahay ka abuuray iyo aadam iyo xaawo iyo halkaas iyo dagaalka bani aadamka iyo abaaliista ka dhex oogan inuu abtirsaday oo waalidkeennii u horreeya uu ku soo bilaabay ayaa markiiba ilaahay uu xusi doonaa si aynu uga gaashaamno oo aynaan u aaminin cadowga shaydaanka. suuradda waxa aad arki doontaa in ku dhow 3 meeloodow meel ayaa ilaahay uu kaga warramayaa nimanka khatarta badan iyo abeesada suntu ay ka soo kabacaysa ee dhex jiifa bartamaha caalamka islaamka ee la yidhaa al-israa'iiliyuun. nimanka reer banu israa'iil la yidhaahdo al-yahuud ayaa qur-aanku uu dhigdhigaya, waa qisada ugu badan xagga soo noqnoqodka qisadaas, taasu in fara badan thuluth in ku dhow ayaa ilaahay uu kaga warrami doonaa iyadoo uu ka bilaabaya yaa banii israa'iil adkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum ilaa laga gaadho waid ibtalaa ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. waxyaabaha suuraddu aada uga warramaysa waxaa ka mid a axkaamta soomka, xajka, jihaadka, nidaamka qoyska. waxay aada uga warramaysaa dhinacyo kala duwan oo ka mid yahay dhinaca dhaqaaluhuna ribadaad arki doontaa markuu ilaahay saxo siyaasadda iyo hogaaminta iyo awoodda dadka muslimiinta iyo qoyskooda iyo qudhooda ayuu haddana ka warramaya nidaamkooda dhaqaale inuu saxnaado. dee aayaadka ribada ka hadlaya u dambeeya iyo amaahda iyo iibka iyo ayaynu arki doonaa insha allahu. ugu dambeyn qaybaha u dambeeya addoonku inkastaba ha socda waa kii ilaahay xaggiisa u caraaba, inkastaba ha soo warwareega ee ilaahay unbuu ishortaagi noocuu doonayaba ha ahaade, kol haddii alla hortiisu ay tahay meel lama huraanoo kollayba la tegayo laabudda an yarjica shakhsu wayatuub ila allaahi tacaala. waa ka rabbi markaa faraya dadka muuminiinta ah inay ducaystaan oo ilaahooda ay baryaan tawbad iyo tadaruc la yimaadaan. bismi illaahi araxmaani araxiim alif laam miim allaahu aclamu bimuraadihi bidalik, ilaahay baa garanaya ereygaa waxa ula jeedo hore aynu usoo xusnay inaan waxba la ysku hawlin waxaanu fasirin nebigu calayhi salaatu wasalaam minhu aayaatun muxkamaat hunna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat
horaynu soo xusnay qur-aanka mutashaabihaah ee macnahooda ilaahay uu garanay erayadaas inay ka mid yihiin, wateenu xalayta soo tilmaamaynay, iyo kollayba in ay u yimaadeen halkan erayadaasi in uu ilaahay ku muujiyo icjaasnimada qur-aanka, iyo inaan cidi la iman karaynin, oo erayadana luqal carabiya ee xarfaheedii ka kooban inaanay mar hadday fasiri kari waayeen bashar, lagama yaabo inay isagoo kale la yimaadaan. Sidaa darteed mucjisnimada qur-aanka inay erayadani tusinayaan daraaddeed ayaa inta faraha badan markii erayadaas suuradda ilaahay uu ku bilaabo wuxuu ku xigsiyaa qur-aanka oo uu ka faalloonayo sida aayadaha ku xigaba aad arki doonto. ilaahay wuxuu yidhi dalika alkitaab, kitaabka qur-aanka ah, laa rayba fiihi shaki, kuma sugna, hudan lilmuttaqiin, hanuunna wuxuu u yahay dadka ilaahay ka cabsanaya, alladiina kuwa ilaahay ka cabsanayo, yu'minuuna bilgayb, waxay rumaynayaan waxa maqan, wayuqiimuuna asalaa, salaadana way ku xarragoodaan oo way qurxiyaan, wamimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku raashinay ee aanu siinayna waxbay ka bixiyaan, wamimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay yunfiquuna waxbay ka bixiyaan, waladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayay bimaa unzila ilayka, shayga lagu soo dejiyey oo kitaabkana oo qur-aankana oo waxyigaabay rumeeyaan, wamaa unzila min qablik, kutubtii la soo dejiyey nebi maxamed oo adiga hortaa ee rususha hore lagu soo dejiyeyna way rumeeyaan, wabil aakhira, aakhirana hum yuuqinuun, way ku qanacsan yihiin oo kama shakisana oo qalbigooda rumaynta aakhira ay degtay, ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh, calaa hudan, hanuun bay ku fadhiyaan oo ay irkadeen oo ay ku sugan yihiin oo ay calfadeen, hanuunkaasoo min rabbihim, ilaahooda xaggiisa ka yimi, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas way liibaaneen, ragga horumaray ee dhaadanaya waa kuwa. dalika alkitaab, ismu ishaarahaas waxa uu tilmaamayaa saa taqaano, marka wax dhow la tilmaamaya daa baa la yidhaah, shay dhexdhexaada marka la tilmaamayana daaka baa la yidhaah, wax dheer oo turugsan marka la tilmaamayana dalika baa la yidhaah. daa xarfu khitaab walaamu lilbucdi, daa ismu lishaara walaamu lilbucdi walkaafu xarfu lkhitaab. marka macnaheedu waxa weeye kolkaa lasii wadwado iyadoo kitaabka ilaahay uu ka warramayaa kan bilaabmayaba uu yahay, haddana ismu ishaarahan baciidka ah dalika alkitaab, kitaabkaas waxa weeye sarayn iyo korayn macnawiya, kitaabkana wax la midihi jirin oo cid kale ay calfan karaysa heli karayso, kitaabka qaaliga ah ee sarreeya ee xurmada iyo ixtiraamka iyo ehel inaa u noqotaan idinka mudan shaki ma leh. waxaan shaki lahayn inuu ilaahay xaggiisa ka yimi, waxaan shaki lahayn inuu xaq yahay, waxaan shaki lahayn kalaamkii alla inuu yahay, laa rayba fiihi, hadda qaar shakiya way jiraan, laakiin asalkeedaba qofka wixiisu haddaanu ahayn wax lagu xisaabtami karo wax la tiriyana maah, ka shakiye shakigiisu wax la tirin kara maah. hanuun buu u yahay dadka ilaahay ka cabsanaya, dee aan ilaahay ka cabsanayni asalkeedaba xaggiisaba ma eegaba, mana calfada kamana cabba khayrkiisa, marka ka taqwada lahunbaa hanuunka ka hela insaankuna iskiisaba, ama aadamuhuna hanuunka aad buu ugu baahan yahay, dee hanuunka waxa ka soo horjeedana waa hallow. dadka ilaahay ka cabsaday tilmaamay kuwaasi sidii aynu suuratul faatixaba ku soo maraynay, hanuunka iyo jidka toosan cidda haysa tilmaamay leeyihin, tilmaamahaas ayaa mar walba qur-aanku u xusaa, qoladay yihiin iyo dalkay joogaan iyo qarnigay yihiin iyo maya, laakiin muwaasafaadka qur-aanku inta faraha badan tilmaamuhu xusaa. ta dadka lagu kala saaraya lagu qiimeynaya tilmaamahaas, aladiina yuminuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamimaa rasaqnaahum yunfiquun waladiina yuminuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. lixdaa sifa cidda leh ayaa ilaahay uu ka liisteeyey agtiisa kuwaasa addoomihiisa, bal inta tilmaamooda ay leeyihiin, marka hore waa mutaqiin, marka hore waa marka ku xigta waa mu'miniin, marka kale waxa weeyaan sidaa dee aayaddaba ilaahay u tilmaamaya hum yuuqinuun, yaqiin bay leeyihiin, tilmaamaha gaarka ah weeye, yacnaa camalkan ay sameeyeen camalkaa natiijadaasaa ka soo baxaysa. camaladan markay sameeyaan waxaa ka soo baxaya taqwo iyo iimaan iyo yaqiin iyo hanuun baa ka soo baxaya. mu'miniintu waa kuwa waaye
asalkeedaba ummaduna labada qaybood wey, gaal iyo islaam. Ilaahay baa jecel dadka islaamka iyo muuminiinta oo waxa weeye ciddii addoonnimadiisa aqbashay way mutaysteen in lagu aftaxo oo lagu bilaabo suuratul faatixana iyaga lagu bilaabay, suuratul baqarana ilaahay iyagu ku bilaabay. Waxa weeyaan dadka addoomaha dhabtaa weeye. Alladiina yu'minuuna bilghayb, marka ghaybku waa wixii maqan, wixii aanay indhahoodu arkayn. Macnaha wuxuu ilaahay ku ammaanay shay aanay arkayn bay rumaysayn. Ilaahay ma arkaan, way rumaysayn. Ilaahay dee lan taraani buu adduunyada muuminiinta kuma arkayaan, jannada ku arkayaan, way rumaysayn. Malaa'igtiisay rumaysayn, wuxuu qur-aanku sheegay oo jinku uu ka mid yahay bay rumaysayn, qiyaamahay rumaysayn, jannay rumaysayn, naar bay rumaysayn. Siday ugu qanacsan yihiin, lahum quwwa mukhayyala, waxa ay leeyihiin awood ay ku sawiran karaan shaygaa looga waramayo iyo noociyadda uu yaho ay ku qancayaan. Dabeetana wixii kale ah, laakiin dadka kale de waa adiga arkayo waxa ay u diidan yihiin ilaahay ee aakhira ay u diidan yihiin, dee taafsiir bay leeyihiin. Mee ma arkaba dee waxay ku leeyihiin waxaanu aragno indhaha iyaga yar taabtaan mooyaane, wax kaleba ma rumaysanaynaba. Halkaasaa lagu kala tegay. Wixii ilaahay uu siiyaybay wax ka bixiyaanoo sidaasay tahada, wax bixinta had iyo jeer wax qaaliya weeye. Waxaad ka arkaysaa ilaahay baa isu idaafeeye, wuxuu waxaan siiyey. Macnaha qofku waa inuu gartaa wixii loo dhiibay ee amaanada loogu dhiibay inuu mustaqbal buu ku yahay, waxbuu ka bixiyaa. Muuminiintu way ku ammaanan yihiin, iimaankooduna waa dhammaystiran yahay. Se ilaahay u rumeeyaan waxa weye, ilaahay ma kala saarayaan kutubtiisa rusushiisa. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rusushiisa iyo kutubtiisa wada qaadanayaan, cid kaleoo iimaanka laga helaa ma jiro. Waxaa kale adduunyadan idhaahda waxbaanu rumaynaa, iimaankooda waxa uu laangaray iyo naafo iyo majiraan u noqday, waxaanu ahayn mid shaamila baanu ahayn. Qaar waxay leeyihiin kutubta bar baanu rumaynay, rususha bar baanu rumaynay, laakiin rumayntii dhammayska tirnayd baa laga waayay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, lafdu calaa waa kuwa culimada balaaqadu yidhaahda waxaa laga fahmi karaa halkan. Nacnaa nimankaasi qatama kanu cala alhudaa, hanuunka sida ay u xasileen u biyo dhigay, hanuunka sida ay u cagadhigeen. Calaa hudan waa waxay ka dhigayin gaadiid ay fuushan yihiin oo kaloo hanuun ka dhigayin. Wa min annaasi man yacbudu allaha calaa xarfin, soo maahayn qaar ilaahay daraf ka caabudayaa jiro, lugna kula jira islaamka, lugna xumaanta kale kula jiro, labada wuxuu calaa jambiye kuwan maya, waa calaa hudan. Markuu qofku muwaasafaadkan iyo tilmaamahan iyo qaanacaddan iyo iimaankan yeesho, hanuunka wuu ku cagadhigtay oo waa ku degay oo sida gaadiidku u fuushan yahay. Calaa hudan min rabbihim, hanuun ilaahay bixiye. Waulaa'ika hum lmuflixuun, ta loo socdaana waa taa. Waxaynu u camal falaynayn u ordaynaa, aynu u bixinayno bikulli nafsin wa nafiis, wax kasta oo qaaliyah iyo wax kasta oo agteenna qiimo kuleba, waxa weeye inaynu helo falaaxa iyo guusha ilaahay. Ilaa waa adigan arkayo tan aynu ku noolahay maaha meel falaax iyo liibaani ay taalo maaha, wixeeduba waa wax yaroo nisbi ah. intaas waa sifaatkii mu'miniinta weeye. Sifaatka mu'miniinta ilaahay uu ku tilmaamay ee ka soocaysa ummadaha kale waa ahlu sacaada weeye, kuwani dadkii hore maray waa taas weeye. Ummadda qaybtii labaad baa ilaahay u tilmaamayaa, iyagu isku qola, waa isku daraf, waa reero gaaleed weeye, kuwii kufaarta ahaa. Laakiin iyaga laftigoodii baa laba u qaybsan gaaladoo, qaarna wixii ay qabeen kufriga ahaa way caddaysteen, qowl iyo ficilba way ku caddaysteen, qaybina way qarsadeen. Waxay u qarsanayaan iyo sababtay u qarsanayaan noocay doonaysaba ahaata, laakiin gaalnimay qarsadeen. Kuwii markaa gaalnimada caddaystay baa ilaahay uu soo horreysiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi, inna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaa'un calayhim, waxay isku mid ah, aandartahum, u digtayaa haddaad u digto, am lam tundirhum, iyo haddii aanad u digin, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan. Haddaad u digtay, haddaanad u digin, midna ma anfacayso. Khatama allaahu, ilaahay wuu dhababay, waa daboolay, calaa quluubihim, qalbiyaashooda wuu malaasay, nag buu ka dhigay, wacalaa samcihim, maqalkoodiina waa daboolay, wacalaa absaarihim qishaawa, wacalaa absaarihim, indhahoodana waxaa saaran maxay? Qishaawatun, dabool gawe. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin. Ficilada noocaasa natiijada ka dhalanaysa waxa weeye,
ولهم عذاب عظيم عذاب وين بين الله ينقل الله يدياري إن الذين كفروا قل ذي دون يالها أهادين وكو الدين يوحي لغو إسلام وكو اللي يوحي لغو قالوا بي أن هذا ماشي يتشوغان إيو يا وقت يتشوغان متكستب هذا كافر كفر معنى يذوحا سترى قفك وحقريا الله يدى هذا وحبو أسطرا كفر بالله مركة وحلقوا معنين كرا كان ينوح ويان وحق طبال حق طبالوي وحان قرسوا مين بو اسكو دايان وطباله إلهي حقي سي يحقي إساق أولها يحقي أمد يعيد والبا معناها أول الحقوق وحق الله سبحانه وتعالى عدالته الرسالة الدونة يا وحوية إن إلهي حقي سلسيه عدة التوحيد ككتكتي أسل كذا بعد عدالت مهيسو لقد مرة جينا ينو عدالت سما يقفك هاتو حق إلهي مالك قدعه عدالت الله وش يقع ده أسل كذا واقو أراك مقال وهي ظلم يجي أوي نابو سميبا مركا كفروا ساتروا وحي أسرين شيئا قرسومين وحقيا أي أسرين مركا حتى بكوا حق طبولك مقع عيدونا ينها هذين هلا هذين قار وحا أي يهود ديكو أبتر صدان قار نصارى ديكو أبتر صدان قار مشركين بالايلا قار مجوس بالايلا قار وحباب معابدان وملاحيد بالايلا كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تذرهم لا يؤمنون إلهي بعد ذلك ورمي حال الدود هدي لو دقي هدان لو دقي واسكم لا بد شرب وح آيات ضد بناء موتنا يسأسك إذا بقفكم إنتن ومدافك تجوا اختيار بولا هذا يسقى كلا طارنا يا ولاقي حمان تمرك حمان تدارته مع سيادة دم بجا ودارته إذا تدو لا هي وحوي ليب كروسي كدبية لبكي كلو كل حلي وحوي ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم مرك الإحرام بين هاي نودوي دار الشذي حمانت أي دار تانية قال لي ما لو حي كانت إن قلبك حرمي أو إن ده حرمان أو دقيه حرمان مرك عذاب كاكل البانة أي دحلو يش إن دهن هذه يشر يمقل كان القرآن كوار رميا وحويا ومقل كي iyo indhihi qulubta ee xaq uu ku arki lahaa kuna maqli lahaa kaswe kuwan waa laga yaabaa inay telefoonno dhaadheerna leeyihiin fiidiyowyo dhaadheerna ay leeyihiin oo meel shisha wax ka arkayaan oo kabaradooda meel satellite ka ay ku fiirinayaan oo il dheer bay noo soo waarideen iyo dhag dheer way jirtaa taas laakiin ma cadaalik la tanfa fa innaha la taamal absar ولكن تعمل قلوب التي في الصدور هل كان حبنا هل كان سادم نقط وعلى أبصارهم كشاوة ولهم عذاب عظيم كوا انت سينو كغق ذبني أرهن كودي ساسو كبية شبت قيب كلاق قال هذا كميدة أيها ربي وكو الرمي ولمن كلا يقانو المنافقون سورة مركي سورة جيسين مدينة كو أيه كوبات معايا منافق نسدي سواح وما يظهر خلاف ما يبدن وامد قرصنا يا وحموش سنا يا وحان هين وحموش سنا يا وحقرصنا يا وحان هين يظهر الخير ويبدن الشر ونقبو موش سنا يا إيه إيمان إيه الطاعب نمو بلية باصنا وكهلين وحلافته وشيفة أيه آدوين النفاق نسدي سبب وقفك أو شخصية دي سؤال لنته قفك مؤمن كهي وحا أولاي هاي الصبر في مواجهة الأعداء والصمود على الحق قفك مؤمن كهي حق إنو حجزته هباكو كل العداء أيو أوذو اللي عدة ديدة إنو واجهابو أوذو اللي يصبر على الحق ويصمد على الحق ويصبر على الأعداء للأعداء حقنا وقصب رياء عدو جواجهات سنة ومعركتين ديار بوية منافق الله بلا سانو كريم حقي وكيري وكل واقعي مركا لغو قبصدا وسكا تورايا مركي حقا وقبصدا عدي كصادانة إنو واجهة أرهنطا وشاق وكل انتنا مكريو
baa naga daabu leh xijin kari mayne waana lagu haystaabe dadka iyagaana ku darmanee. Marka isagoo ku dhawaaqay iimaankii oo ashahaatay ayaa wixii ku yimaadee duufaano iyo dabaylo ah sida waraaqdu kolba dhan u ciiraya, xaggan uu ka soo daahiraya oo xaggan uu ka soo daahiraya. Dee waad arki doontaa waxa Ilaahay uu markuu Rabbi u dhigdhigay xumaanta ay leeyihiin uu ka waramay inta sife ee Ilaahay uu ku xusay, waad arki doontaa. Waaye ومن الناس الضحك وحكم إذا بقول هاي لمن يقول آمنا بالله قررنا إلى هاي الرومين وباليوم الآخر مالك قيامها الرومين وما هم بمؤمنين من أهب إلى هاي لكوا مؤمنين إلى هاي آخرين الرومين يقول شاكت هدنا إيمان ماله أفلا إلى هذا ما إيمانك أفلا إلى هذا ما محاد إبايت تلو يخادعون الله ilaahay bay qiyaamaynayaan, waxay isku dayayaan ilaahay inay ka hoos tusaan. Walladiina aamaru iyo dadka muuminiinta inay qiyaameeyaan bay isku dayayaan. Wamaa yakhtacuuna hata mana qiyaamaynayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna mana garanayaan leebka iyo waranka ay ridaynayaan iyagu ku soo noqon doonaa. Xumaantay sameeyeen iyagaa ku dhici doonta. Fii quluubihim marad qalbigooda cudur baa jiifa. Fii quluubihim maradun qalbigooda cudur baa jiifa, nifaaq la yidhaahdo iyo xanuun iyo kufr iyo shaki. Fazaadahum allahu alla wuxuu u biiriyey oo uu u kordhiyey maradan cudur kale oo weyn. Markay maradka iyagu waariteen ay doorteen mid kale ilaahay ugu biiriyey, waa macsiyadu dhibaatada ay leedahay in midiba mid ay ku dhiibto. ولهم عذاب أليم عذاب كل البيلين بما كانوا يكذبون بأنت أي حق بينين درادين بين أنت أي حق بينين أي ديدين درادين عذاب كسانو ميل دقيبا إلى هول تلو نقم ذو ذي تلمامو ذلقو كران كرا ونوعه بلو فيرس. وإذا قيل الله مرك لقول عضو لا تفسدوا في الأرض للك هحمينين مرك لا إله للك هخربنا ورل بيس لماذا إسكدايا qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu muslixuuna annagu waxaan nahay dadka wax hagaajiya horumariya. Innamaa naxnu muslixuun annagu waxaan nahay kuwa horumarinaya waa israacinayna. Ilaahay wuxuu ihi alaa soo jeedsadoo baraaruga dad yahow innahum iyagu humul mufsiduun iyaga keligood baa dhulbiisa. Mar hadday dhaqankaa leeyihiin xumaanta iyo gaalnimada ay qarsanayaan humul mufsiduun waxa wax khariba waa iyaga waa munaafiq. Walaakin laa yashcuruuna isma oga waabay la quruxsantay. Waidaa qiila lahu marka lagu dhaada munaafiqiinta aaminuu rumeeya xaq kamaa aamana annaas say asxaabtu u rumeeyeen dadku siduu u rumeeyey macnaha asxaabta qaaluu waxay odhanayaan annuuminu miyaan u rumaynaa kamaa aamana sufahaau dadka caqliga gaaban ee maaragtay indhowgaradka iyo aan aqoonta lahayn siday u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa dee kuwaa la midnayhina dabaqada saraanu nahay anagu ya alaa hooyaay buu lahay yidhi innahum kuwa munaafiqiintu humu sufahaa iyaga ah kuwa hooseeya oo caqli gaaban oo liita walaakin laa yaclamuun ma garanayaan haddana way isla hagsiin. Waidaa laqu ladiina aamanuu dadka muminiinta kolkay la kulmaan qaaluu waxay odhanayaan aamanaa rumaynay saasay leeyihin afkay ka odhanayaan waidaa khalow ilaa shayaaiinihim kolkay shaydaamadoodii u noqdaan waaweynaa ee xumaanta aabbaha ugu ahaa iyo wadaadadoodii qaaluu waxay leeyihin innaa macakum idinkaanu idin wehelinaa liiskiina nagu qora xertiinaanu ka mid nahay oo maxaa hataa wixii idinka yeedhsiiyey innamaa naxnu mustahzi'uun waanu ku jeesjeesaynay. Allaahu yastahzi'u bihim ilaahay baa ku istihzoonaya waxay xaq u yeesheen marinaya. Wayamudduhum wuxuu u kordhinayaa fii duqyaanihim xadgudubkooda yacmahuuna iyaga oo ku indhala waayamudduhum wuxuu u biirinaya oo u badinaya u kordhinaya fii duqyaanihim xadgudubka iyo kibirka ay ku dhex jiraan ayuu sii kordhinayaa oo way sii badsanayaa yacmahuuna iyaga oo ku indhala. Ulaa'ika kuwa noocaas kuwaa tegay way dhaqaajiyeene alladiina kuwii weeye ishtarau dalaalata bilhuda ishtarau waxay iibsadeen addalaalata shaygii hallowga ahaa bilhudaa hanuun bay ku iibsadeen macnaha waxay qaateen
هلو هنون كينا ويكتغين فما ربحت ماي فائدين تجارتهم قناعسي قوذاتي تجارتهم بائع مشتري قوذاتي وحفا إذا مهل وما كانوا مهتدين مني هنونين كل ما رها يوم صور كأت كبر حين كرتي عدة ويجي نولي واي صوص على مركا أوفير سطه إلى هل كان وحي إلى هاي وكل شيء يعني ما كان منافقين تطبن صفاء طبن تلمامات أصل كذا بنك إلى هاي وضانين وحكي شيء كبتي ما يلا أما إنك ضانين إلى هاي تبقى له يفضحه في ولو في قعر داري إلى في قعر داري قولي قد أحد يسبها فريه قفك إسقى وفضح فضحهم بحاصلوا بد قال هذا إلى هاي نما يتون خلفنا هذا فلا إياه لهو عبي ولا تضيع كل حلاف مهين هماز مشاء بالنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك الزنين وحاصة صفابة إلى هاي وسط بردين كونا وانا يسكو حكيين ونواصل سوكرا وحي لهو كشت البابان إيا خيام إيا مكر إيا سفيه نمو إيا تشاس تشاس والفساد في الأرض كيف السهادين يان والجهل أقوان ضر ضلال يهلو تذبذب إن أنا مبدأ اللهين السخرية بالمؤمنين يين المؤمنين تكون ديال ديال يان مركا أسأل كذا بقى آيات ده روحي تلمانتي إيمان كونا أنا هاي وحفق لغا شاكتو لكن وشي قلبي أكو سقما حكما حبنا هنا لغا سمعي أسأل كذا بقى قفكو هدو إلهي دي ده وحو أسود دقاي سيدي وح خيامين يوكا هوريمان يوكالي وحكى الله أن أركينا آيات إلى هول وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون أركتي ذا سيدة ذا بقفك أن إيمانك لهين أما أن إلهي كتلقى ذنين وحا حنب أو ناكسن وحا حنب وحكمي سانا شيء منكر كان معروف وح معروف كينا منكر بويه اسكو قلم ماهين حتى ما انتوارن وضح الله يسان إس كل قط بقى هاتي يعني إس فهمي ميسان لأنه أضنا إصلاح وحبادو تقانا معروف كنا وحبادو تقانا إس دو حبوية بلما كقال هذا يجي وربحنا هذا الضعفاء والخونة ضدك كوا وضع في سنة وخائن سن أي أكت هذا وجو سياسي سن أو جو فريد سن أو جو حريف سن الأقوياء والأمناء ضدك أود إيه أقانت له كوا سن أكت هذا إرهاب كيه مرها توقف الدين لي هذا إله لي هذا آخرة وكفكرة يأكتيس كاسوح في عالم الحجر وحو كسوغان يها عالم كي لغا تغي هوره بو قورنيا marka la yiraado roo maxay sida na wuxu kulay inama nahnu muslimun adduyada siday ku horumaraysa iyo caalamiyadu waa cayn karo sidana adduyada lagu horumaraysa asa lagu baraara in dadka ila cirbaha la rugo la wada laayo dabeedda inta soo hadna kulba dhanki la doono loo jeediyo war caalamka fasaadin meena sidana islaaha bu kulay waata in maanta arkayno adduyada xaga waalida adduyada u socota caalamiyada lagu sheegay iyo waxaan aad maqlaysay in fara badan alcawla maba la yiraahay imka ah waxa uu socota xagga waalid iyo xagga ifsaadka qofka ka hor yimaaday ila waxa la islaaxiyo diin iyo ilaah iyo arrimaha sheegana waxa la leeyahay isaguna waxa uu isagaaba mufsida ba la oranayaa ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun marka la yiraahdo sida dadku u rumeeyeen u rumeeya dadkaas waa asxaabti asxaabta sufahaabay u yaqaanaa bal ka warran qarnigii quruuntoo dhan ugu fadlay badnaabay sufaha ku sheegana maharbay ku jiidaya adigoo islaamkaaga ku baaqayo diintaada ku baaqayo ilaahaaga leh la caabudo rasuulkaaga ku saleeyay sallallahu alayhi wasallam ayaa asxaabtii sidaa loo galay adigana maxaa lagu magac bixinaya dee hala yaabino ha odhanin dee war dadkii waa iga batay adduunyadiiba waxaan aan marayt xaggan kale u badatay ha odhanin oo fitnoobine لقب أصحابتي بقى لقول ألا إنهم هم سفهاء ولكن لا يعلمون هم سفهاء منافق أستانتي سوح هو مبدأ إن عنو الهين البابك وما صاحر مضع ما شو الضنبه وكدو سكرا هذا هو حرير إريته موسك هده يكو سوها قاكته وكدو سيس مال والبو يكلم مال إنام عليني سوى سيا جيركو قلع وقد يدعى أيو يقانان بان أوران كرنا أخيرا سياسة siyaasadda hoggaamin baa hayd laakiin hoggaaminta xun baa magaca loo yaqaan oranaya in qofku kulba cid uu la joogo uu la diinyahay ka muslimka haduu la joogo wuxuu leeyahay noogu dhan wax walba inaga ah ka gaalka haduu la joogo wuxuu leeyahay sidaadaba inoo wad marka aamannaabay munaafiqiinta oran jireen
nabiga kolkay la joogaan, asxaabta kolkay la joogaan, yuhuudda kolkay la joogaan, qolo walba oo aamanaa. وإذا خلوا إلى الشياطين قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. لكن قفك مؤمنك آهي أن يصبر على الحق حق كصبر يا ملبا لغو سهقاقا مالبا لنبقع ملبا لغو سهقاقا لغو أقيها وكره الشيقا يكون لي كل من أيه. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى الشياطين قالوا إنا معكم. شياطين بإلها يكت المامي قيب بني آدم ككمدة وضيالة يتغييني كواس علمدو ذا هابا شياطين تا إلها يكحص لأنه وقفكم مركة وحمان تهالك وضم بيسك قالوا وشيطان شياطين ليسي والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. الله إنما نحن مستهزئون استهزه ذا سوا قار وواكا بلا دين تا الله يستهزئ به مكره اي خداع اي استهزاء اي ارمها اياتك اي قريانا الى هي وانه اسغو سمينيو حسيو علماء العقيده مركا حسيا waxay leeyihiin istihzaha soo kale aan fiimeyna laakiin wuxu kula dhaqmaya wa istihza u qalma macnaha mid u qalma koodu de wuxu aha wax liite laakiin istihzaha ilaahay ku sameynaya iyaga wax u qalmo iyaga ku munaasib kula dhaqmaya tala suratul hadid hada akhrido منافقين تيو مؤمنين تي راعيو قيامه الهي او كورميو نور كي مؤمنين تمركي هره راعه كو مركي خوغا لا سوداي با ايغي نوركي او كا بختيي مركاسي لين انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا وحل لي هي ان ودي كا بختي لامبدي حقن لغما سحي قاطا نوركه حقي الدنيا لا سو سيرادن جيره بل حقا اسويج كيسي ودونا ماشي لغا سو استاري حقا او كعدل لي ونوع استهزاوي بكاسا سيل هاي وقد ديغانيه ويا مدون في ضغيانهم يعمهون واي اسال كذا بقفكو مركانو افكا جوغو عمل فلايا تجارات بكو جرايا وحقبت كانو الصمين ايو اخرى دي او دلال ايو والتجارة باقلا مركا اديو قفكو خير كسبدا ايو اكون كيس خير واناكسنو لغا ايو تجارات دي ساسي فايد ايلاد إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة إلى آخر الآية. هاتي وقفك ده سوق عدنا يبدع عدل إذا تي بقاشك ولا أرد يا شيطان أتوك صوت دل دشنا ومع سيدي حمانت أنا فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مر كان وكو خسارة الرأس فإذا هو الرأس مالنا هو بلا تصور كنا إلهي بوحت المامي يقع هذه يتشرنا قرآنك تصال يا البو بحياة tusaaluhu wuxuu ka faa'iideeyay sheygii macnawiga ahaa ee maqaluun lagu sheegayay ba marka tusaale laga siiyo muqaal laga ka dhigayo oo indho atareysa wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa alalimun dadka aqoonyahankii tusaalaha nuxurkiisa iyo macnihiisa ay fahmayaan bal munaafiqiin laba tusaale ilaahay uu ka bixinayaa masaluhum ba ilaahay uu tilmaantooda munaafiqiin ta kama thalil ladhi qafki bay lamidi aba chamici koox surursatay oo istowqada naaran dab shiday dad intay surursadeen dab shiday falamma adaat markii ay iftiimisay dabki ma hawlahu jamaa wixii hareerihiisa ahaa dadka dabka shidanayay wixii hareerihiisa ahaa kulku dabki wac intuu yiri uu iftiimiyay a islaahi wallahi dirsato iftiinsate ayun baa dhahab allahu ilahay wa afuf ka kaxeeyay بنورهم افتين كودي بكحي وتركهم وحكغتغ في ظلمات قدعر لا يبصرون يغو حبب اركين تلمانتا واد كبخين كرايس marka kamathali ladhi waxaynu jabac ugu fasireyna de halkan daba waxa ku taala binurihim wa tarakahum damir jamaa aya ku yaala marka halkaas inuuna mid ahayna jamaa u yahay aya ay ku muujinaysa هذه يجهر مركو قفكو ميل قرفاه جوبا هاتي دونتو لحانا قود عرنا وحا اوغبا هي بدان يهي واطب وكو دير صدا بحال كلا ويسكاقا ايقا بحال كلا وغين ايه ايو ايه سوق مارك تحماران ايه مصاسكي او ايه صدا ويسكاقا ايقا سنادر تيد با نبي موسى وسلان تيسي كو يري مركي قرفاه مرا يين بل اي نسيسو غان هالكا افتيم ايه صدا بي نوغر هادي waahida weyn waqa way hadaba dadkaas marka ay halka dabka ku shitaan ee waliba ay arkaan dirimaadka iyo iftiinka uu leeyahay baahidiisu way ka sii badantay kolkii hore
shayga markaad wanaagiisa dhadhamisa wuu kasii badan yahay. iyadoo ay dabkii kulaalayaan iftiinsadeen oo ay diireen ayuu mar qulamadoobaaday. Waa ka dar, si hore way ka darantay. Waaye munaafiqii waa noocaasoo kale oo iimaankii tawxiidkii uu kolkii hore ku dhawaaqay, xoogaa iftiina baa ka yimid, xoogaa nabadgelyaa buu ku helay. Laakiin markii uu ka noqday gaalnimadu ay calooshiisa degtay, arrinkiisi waxa uu ku dambeeyey tilmaantaa qofkaa dabku ka bakhtiyo kale. Macnaha biriqdii kolkii hore u baxday ee uu xoogaa iftiinah iyo diirimaada ka helay, ee uu ku nastay ummadda lagu soo dhex daray, kolkii ay tii meesha ka baxday isagu uu fashilmay, dee geed baa la iskaga xidho, waa munaafiq. Watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, summun, way dhegala yihiin, bukmun, way afla yihiin oo xaqa kuma hadli karaan, cumyun, way indhala yihiin oo ma arki karaan xaqa. Natiija ka timi markaa qofka saddexdaa isku darsaday, fahum laa yarjicuuna, sooma noqonayaan. adigu hadduu dhagoolo indhala oo aan dhawaaqi karayn hadduu dhaqaaqo, ma filaysaa inuu dib kuu soo eegayo ama yeedh ma maqlayo, warkaalay ma maqlayo, ishaaradii ma arkayo, waa dam wey. Fahum laa yarjicuun waa bilaa rajo, ilaahay baa ka warramay inaan kuwaa lagu daalin. Tusaale weeye kaasi qaado. Tusaalaha labaad waxa weeye, nimankan aad ku mathali karaysa aw ka sayibin ama waa ka asxaabi sayib, qur-aanku marar badan buu xadfaa wixii la fahmayo xagga luqada carabiga, aw ka asxaabi sayib. Munaafiqiinta waxaad mar kale ku shabihi karaysaa qolo roobu daayo, dad meel fadhiya oo roob ku hoorayo, roob weyn u daayo, min asamaa, roob xagga sare ka soo daaya, roobku xagga sare unbuu ka soo daaya, roob baa ku hooray dad meel fadhiya. Roobkan fiihi dulumaat, gudcur buu leeyahay, wa racdun, onkod buu leeyahay, wa barqun, hilaacna wuu leeyahay, sida xagga dambe inoogu iman doonta sawaaciq iyo danabna wuu leeyahay. Roobka intaa wata dadka uu u da-ayo siday u yaabsan yihiin, yajcaluuna asaabicahum, farahooda waxay gelinayaan, waa xubnaha hore, faraha dadkaasi waxay gelinayaan, fii aadaanihim, dhegaha, dhegahay faraasaa u gelinayaan dadka roobkaasi hayaa, min asawaaciq, danabka isdabahaya ee kaga gariirinaya dhulka awgii, xadara almowt, geri bay ka cabsanaya, war waxaan oo danabay isweydaaranayaan buu inagu dhacaa bay leeyihin. xadara almowt, wallaahu muxiitun bilkaafiriin, ilaahay gaalada uu koobay, yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu dhowaanayaa, yakhdafu absaarahum, inuu indhaha kala tago, inuu indhaha ka leefo oo indhihii iftiinkoodii uu qaado, kullamaa adaa'a lahum, mar kasta oo uu iftiimiyo, wac intuu idhaahdo hilaacu meeshii ka horreysa uu iftiimiyo, mashaw fiihi, way soconayaano way tallaabsanayaan, bal ka yar gaadhsiiya bay odhanayaan. wa idaa adlama calayhim, marka uu ku madoobaado dam markuu hilaacu yidhaahdana, qaamuu, way istaagayaan, bal xaggeenu dhaqaaqnaa waa kaas. walow shaa allaahu, rabbi hadduu doonayo, la dahaba, wuu la tegi lahaa, wuu ka qaadi lahaa, bisamcihim, maqalkoodan caadiga ah ee dhagaha caadiga waxay ugu maqlayaan, wa absaarihim, iyo araggoodan indhaha, kii quluubta siduu uga qaado kanna uga qaadi karaa hadduu doonayo, laakiin waa la imtixaanaya, muddaa la daynaya. ina allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba ilaahay uu karaa. kanna waa tusaale kale. tusaalahan labaad waxa weeye guuldarada munaafiqa haysata, guuldarada munaafiqa haysata waa tashbiih baa layidhaa, tamthiilihoo tashbiihu xaalin bixaalin weeye. xaalada ciddani ay ku sugan tahay waxaad ku shabihi karaysaa xaalada munaafiqa ku sugan yahay. waa dad roob hayo, roobkani waxyaaba badanoo dadka ka cabsiiyuu leeyahay, madowgiisii iyo hilaaciisii iyo onkodkiisii iyo danabkiisii, intaasaa isdabahaya. dee waa dareemi karaysaa adigoo meel qarfaa jooga oo intaasi isku darmatay, war caawa ma baxnaa unbuu qofku leeyahay, allow na badbaadi, ilaahu danabkaa naga badbaadi oo daadka naga badbaadi, oo qofkii uu cabsanayaa. xaaladaas oo kalead ku shabihi karaysaa munaafiqi, waa munaafiqiyoo dhex jooga xadradii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankii uu soo degayo, ilaahay asraarta iyo quluubta ogaa ayaa aayaadkii soo dejinaya. markaasaa marar badan waxaa soo degaya aayado hanjabaad badan ay ugu jirta munaafiqiinta iyo gaalada. waxaa soo degaya aayaadka qaarkood oo muwaasafaadka iyo tilmaamaha munaafiqiinta dhigdhigaya oo sharxaya, sida suuratu tawba haddii aad akhrida, waminhum waminhum waminhum, waxaa ka mid a waxaa ka mid a, dabeedna kuwii noocaha baa meesha fadhfadhiya. waaya
noocaasoo kale weeye. Marka qur-aankii waxa ilaahay uu ku shabahay roobkii, oo dee roobkuna dhulkuu nooleeyaa, qur-aankuna quluubtuu nooleeyaa. Dadka muuminiinta abuu nooleeyaa, munaafiqii waxa ugu sugan gudcur buu ka faa'iiday markuu aayad beeniyada, aayaadka waciidka iyo hanjabaad iyo fadeexadda sheegaya, waa onkodkan iyo danabkan ayay ka dhigan yihiin. Mar walba wadnaha ayaa go-aya, oo mar walba waxa uu leeyahay marka aayaad ay soo degaanba, hal yaraaku min axad, war cidimayna arkaysaan ka baxsanna meesha, maba maqlayaane qalbigooda wuu baxsan yahay marka qur-aanku soo degay. Halkay asxaabtu ka dhagaysanayaan isagu wuxuu leeyay, maada qaala aanifan, goor dhoweyn muxuu akhriyayay, ilaa wax kaluu ka fikiraya isagu uu maqan yahay, waa maqana jooge. Marka aayaadka waciidkii iyo fadeexaddii soo degay, hilaacii iyo onkodkii dheh, roobkiina waa qur-aankii. Haddana goobtaa iyada amniga ay ku helayaan iyo sida loo nabadgelinayo waa hilaaca, marna u baxaya marna ka bakhtiyaya, marna waa la qabanaya marna waa la iska daynaya. Sawirka iyo sawirkaasaad isu egeysiinaysa, yakaad lbarqu yakhdafu absaarahum kulamaa adaa lahum mashaw fiihi waidaa adlama calayhim qaamuu, kolkuu ku madoobaadana way istaagayaan, kolkuu iftiimana way dhaqaaqayaan. ilaahay sidaa uu indhala-aanta quluubta ugu riday buu ugu ridi karaa in kuwan ay wax ka arkayaan iyo dhaguhuna malaasmaan subxaanahu watacaala. walow shaa allahu la dahaba bisamcihim waabsaarihim, hadduu doonayo wuu ka kaxayn lahaa indhahan iyo maqalka, siduu dee uga kaxeeyay kuwii quluubtaba, kuwanna wuu ka kaxayn karaa, laakiin kuwan waaba loo daayay intii muddo. in allaha calaa kulli shayin qadiir. marka labadaa xaalaad ku shabihi karta waa kuwa culimmadu yidhaahda culamaa tafsiir, aw haadihi hiya maanicatu lkhulow laa maanicatu ljamci, macnaheedu ay uga jeedaan wuxuunay diidaysaa awdaas in labadan tusaale meesha ka wada baxaan, laakiin ma diidaysa labada tusaale inay soo wada galaan. oo munaafiqiintii kaana waad ku shabihi karaysaa hore tusaalaha hore, tusaalahan dambena waad ku shabihi karaysaa, labadaba waad isugu geyn karaysa, midna waad ku shabihi karaysa, laakiin labadaba ha ka wada saarin meesha. labada tusaaley le ilahay baa wax tilmaama yaqaan waaye xaalada munaafiqa marka aad doonaysa iyo ayaan darada haysata iyo naxdinta ilaa asalkeedaba beenaalaha khaayinka ah maakirka aba ugu naxdin badan. qofka daacadda ahi deganaanshuu leeyahay iyo xasiloonan xagga qalbiga ah. waad ku celcelin doontaa wixii adkaada, waad soo celin insha allahu haddii saaxiibada kale aad ka fahmi weydo. labadaa tusaale ilaahay uu ka shabah waaye. haddaba markuu ilaahay soo xusay ummadda qaybaheedii kala duwanaa, miduu jecel iyo miduu necab yahayba, baa guud baa ilaahay dadka u jeedi, wuxuu tilmaamayaa waxa ilaahay addoomaha ka dhexeeya. abtirsiima kama dhexayso, masaalixi kama dhexayso, ilaahay iyo addoomaha maxaa ka dhexeeya? inay addoomo u noqdaan, in ay cubuudiyada xaqiijiyaan, taasaa ka dhexaysa. qofkii ciddii ilaahay haddii yuhuudda la tilmaamay la nacdalay, ciddii dhaqankeeda yeelataana nacdashaasay yeelanaysa. waayo marba iyagaba la doortay, isdafaahum calaa alcaalamiin, marba iyagaba ahayn dad la doortay. sidaa darteed baa xadhigga addoonka uu qabsanayo ee ilaahay uu kaga badbaadi karayo ayaa halkan uu ilaahay xuso, wuxuu yihi yaa ayuha annaas dadow, ucbuduu rabbakum, ilaahayna caabuda, alladii khalaqakum, ilaahay idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyayna ilaahay uu abuuray, idinku idin abuuray oo ummadihii idinka horreeyayna ilaahay uu abuuray, lacallakum tattaquuna, si aa u cabsataan, cabsi baa idin helaya alla caabuda. cabsida waxaa laga helaa cibaadada alle, ilaahay maxaa loo caabudayaa? dee waa ka xaqan leh, xaqan uu inagu leeyahay. alladii jacala lakum alarda, waa ilaaha dhulka idinka dhigay dad iyo how, firaashan gogol, war ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay gogol, roog idin fidsan weey, wasamaaa binaan, samadiina mid dhisan buu ka dhigay, wa anzala min asamaai maan, xagga korena biyuu ka soo shubay, aa u baahantiinoo nolol kaleba jirinba, fa akhraja bihi, wuxuu ku soo saaray ilaahay biyihii, min athamaraati, midho, midhahaasoo baxay oo dhan warshadaha bani aadamku ma soo saaraane, ilaahay biyahaasuu ku soo saaraa, risqan lakum, iyada arsaaqadidiina, waxaa ku nooshihiin buu hayaaba, falaa tajcaluu lilaahi andaadan, ilaahay hala caabudina ilaahyaal, falaa tajcaluu lilaahi, isaga ha u yeelina, andaadan, sanamyaal liitoon waxba hayn, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya, inuu cibaadada iyo ilaahnimada xaqu leeyahay, kuwanina aanay waxba hayn, wa in kuntum fii raybin, haddaa ka shakisan tihiin, mima nazalnaa calaa cabdinaa, addoonka iyaga qur-aankaanu ku soo dejinay, waa waxyigii addoommaha
ilaahay ku xidhay ee baraya xaqa ilaahay uu ku leeyahay ee cibaadadan baraya ka haddaa ka shakisan tihiin fa'tuu kaana bisuuratin min mithli suurad qur-aanka oo kale ah fa'tuu kaana bisuuratin kaana min mithlihi nebiga mid lamid ahoo bani aadama ka keena labada macnaba wadcuu shuhadaa'akum dee goob joogayaashiina u yaadha jin iyo insi iyo sanam wixii aad isleedihiin wuu idin taakulayn karayaa qur-aan buu idinka caawin karayaa samaynaysaan bal kuwaana u yaadha min duun illaah in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan fa in lam tafcaluu haddaydaan taa samaynin oo samayn kari weydaan taa hore u samayn kari weydaan walan tafcaluu dibna u samayn maysaan lagama yaabo haddaan iminka itaal meel idin dhigo dibna u samayn kari maysaane fataqu naar naar iska ilaaliya allatii naartaasoo waquuduhaa waxa xaabada u ahay gaasta lagu hurinayo iyo xaabadeedu annaasu waalxijaara annaas waa dad iyo waalxijaaratu dhagaxaan uciddat lilkaafiriina gaalada ayaa loo diyaariyey uciddat lilkaafiriin gaaladaa loo diyaariyey wabashir waxaad u bushaaraysaa nebi allow alladiina aamanuu wacamiluu saalixaat dadka muminiinta camal fiican sameeyey waxaad ugu bushaaraysaa maxay anna lahum inay leeyihiin jannaatin tajrii min taxtiha lanhaar beero sidaa ay u qulqulayaan wabiyaal hoostooda dadkii ilaahay casuumay oo casuumaddii ku raaxaysanaya jannada kullamaa rusiquu minha min thamarati markasta oo jannada midha laga siiyo oo dhallinyaradii u sahlanayd iyo malaa'igtii ay wax ka siiyaan min thamarati risqan kola kastoo midhaha arsaaqad laga siiyo qaaluu waxay leeyihiin haadaa kani alladii rusiqnaa min qablu waa kii horena loo siiyey kani waa kii markii horena lagu casuumay oo maxay salow sidaa u yidhaahdeen wa utuu bihi waa la siiyey mutashaabihan isagoo isu egeeg ma kala dhaco kanaa xun iyo kanaa wanaagsan maalay waa wada wanaagsan yahay wuu isaga egaaday walahum fiihaa waxay ku leeyihiin muminiintu jannada aswaajun mudahara dumar la nadiifiyey oo wixii maaragtay ka iman jiray xag hore iyo xag dambeba laga nadiifiyey dabeecad xumaantii laga nadiifiyey wahum fiihaa khaaliduun jannadaasay ku waarayaan muminiintu sidaasaa ilaahay wey marka saasay isugu xidhan tahadoo kolka hore waa adduunyadana la joogaa waa cibaadadii waaya waxa ku xigana abaalmarintii qaybina naarun baa lagu abaalmarinaya qaybina janno halkan marka uu qofku dhimanayana macnaheedu inuu dhintay maaha laakiin wuu dhaqaajiyey un wuu safray un wuu safray un qofki wama almowtu ilaa rixlatun min addaari alfaani ila addaari albaaqi kayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi geeridu waxa weeye safar uu qofku daartan laga maaragtay dhammaanaysa uu ka tago daartii baaqiga ahayd uu tegay waa safarun ila nafti baa kusoo noqonaysa marka ilaahay caabuda ilaahay waa kaa idin yeela wuu idin abuuray kuu idinka horreeyuu abuuray dhulkiibuu gogol ka dhigay samadiibuu ka dhigay mid dhisan roobkiibuu soo shubay wixii afka gelinayseen buu sallaxay wixii afka gelin lahaydeenu qofku kuba noolaa ayuu sallaxay markaa dabeedna ilaahay kolkuu taa sheegay awooddiisa iyo arsaaqadiisa iyo nicmadiisa kolkuu xusay oo muujinayso oo daliilu ah inuu xaq kugu yeesho cibaado ayaa hadda wuxuu xusay intaa wax aan haynin oo haddana la caabudo falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun in badan qur-aanku towxiidka marka uu ifbaatiyuu taqriir ku sameeyey risaalada rasuulka ayuu sugaa risaaladii rasuulkana ilaahay waxa uu xusay iyo waxyigii haddii aad ka shakisantihin waxyiga suurad la mid a un keena inaa cadayn baa u yar suuradaha suuratu lbaqara cagsigeeda taasoo kale keena ma jiro marka fa'tuu bisuuratin min mithli waa suurad qur-aankaoo kale ah qur-aankaoo kalea la yidhi haddana bicashri suwarin toban suuradood baa lay haddana suurad keliya baa lay intiiba way keeni kari waayeen waa taxadi baa la yidhaha mucjisnimada qur-aankay xaqiijinaysa markhaatiyaashiina uu yeedha oo looga jeeda musaaciddiintiina haddaydaan hore u samayn walan tafcalu fain lam tafcalu walan tafcalu lam iyo lan lanna waa wixii lamna waa wixii hore tanuunka wadatee lan ahayna waa mustaqbalka waa samayn kari weydeen waqtigii hore dibna u samayn maysaan naarka cabsada waxaa lagu huriya dab dad iyo dhagaxaan u yahay macnaha sanamyaashaasaa u ah sida bahashaa batroolka iyo gaasta u bushaaree awliyadii ilaahay ee soo kifaaxay adduunyadii ee soo samray nicmadaa inay helayaan iyo jannadaa markastoo la arsaaqo waxa ay yaabayaan wixii hore kii hor iyo kan isu egaa maba kala dhaco waxa la siiyey isagoo isu egay
in fara badan qur-aanku marka aad sidaa u eegto dumarkii aad buu maaragta ayuu xayeysinayaa si unbay dee ragga ugu lifaaqan yihiin. Walahum fiiha aswaajun mudahara, dumarkaas xurciintiina way yihiin, kuwii adduunyadan ka tegayna way yihiin, oo kuwan adduunyada iyagoo xataa iskaba gaboobay oo habra ahaa. Haddana ilaahay wuxuu uhi inna anshanahunna inshaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban, dib baanu habaynay oo markaasay noqdeen kuwa wada dhallinyaro ah oo shabada ah oo ee raggooda jecel, kuwaasaaba ka qurux badan kuwii halkaasii fadhiya. Ilaahay baa saa ku abaalmarinaya. Wahum fiiha